daawadayaasheeda ama bro, assalaamu calaykum. kusoo dhawaada muuqaal cusub. meerahan aynu ku noolnahay ee eeradka ama dhulka waxaa ka jira tartamadaasi oo khuseeya dhinacyo badan. tartanka tiknoolajiyaddu waa mid ka mid a tartamada bini'aadamku ku tartamayaan, kaasi oo qof walba ama shirkad walba sidii ay u soo saari lahaayeen agab cusub oo bini'aadamka manfaacad u leh, kana duwan kuwii hore ee bini'aadamku isticmaali jireen. internetku waa mid ka mid a tiknoolajiyadda ay bini'aadamku ikhtiraaceen kuwooda ugu manfaacada badan. fadligu wuxuu noqonayaa ninkii aasaasay Tim Berners-Lee waa shakhsiga hindisay shabakadda aynu ku xidhiidhnay internetka. Sir Tommy John Berners-Lee ayaa loo yaqaanaa Tim Berners-Lee, waa Ingiriis. waxa uuna koonka yimi sanadii 1955 Juun 8 wuxuuna ku dhashay kuna barbaaray magaalada London. wuxuu shahaadada baaj ka qaatay koolajka loo yaqaano The Queen's College, Oxford. waa aabe haysta 4 caruura. waxay qoyskiisu ka shaqayn jireen dhinaca internetka. Tim Berners-Lee waa shakhsiga hindisay shabakadda ay dadku ku xidhiidhaan ee internetka. sanadii 1980 markii uu ka shaqaynayay Ken shaybaadhka qaybta fiisigiska Yurub ee Geneva, wuxuu markii u horeysay sharaxay fikrad caalami ah oo ku salaysan fikradda hypertext, taasi oo u oggolaanaysa cilmi-baadhayaasha meel kasta inay la wadaagaan macluumaadka. waxa kale oo uu dhisay nooc loo yaqaano Inquirer ama weydiiso. sanadii 1984 Berners-Lee wuxuu ku soo noqday Ken oo weliba hoy u ahayd buundada weyn ee internetka Yurub. sanadii 1989 waxay markii uu horeysay uu Berners-Lee hantiyay fikradda hypertext ama HT, halkaasi oo uu ku soo jeediyay warqad loogu magac daray maareynta macluumaadka. wuxuuna ikhtiraacay World Wide Web oo aynu naqaano WWW. waxa uu sidoo kale ikhtiraacay browserkii u horeeyay ama tafatirihii u horeeyay. sanadii 1994 Berners-Lee wuxuu aasaasay doodwadaagga website-ka adduunka ee shaybaadhka sayniska kombiyuutarka LLC, macadka tiknoolajiyadda Microsoft ee Boston. isla markaana waxa uu tan iyo markaas ka ahaa agaasime. inkastoo laga joogo rubuc qarni xilligii uu aasaasay, haddana weli kamay suulin Tim Berners-Lee cabsida wixii uu sameeyey. sanadii 2015 markii ay Facebook iclaamisay ballaadhinta shabakadooda iyo isticmaalka internetka firiiga, waxa uu yidhi tani waa inqilaab lagu qabsanayo caqliga fuqarada adduunka. Tim Berners-Lee wuxuu ku guuleystay abaalmarino dhowr ah, sida abaalmarinta Seer ee bixiso boqoradda Ingiriiska 2013 Queen Elizabeth Prize, sida abaalmarinta kumaad ee tiknoolajiga ee Helsinki oo u dhiganta €1 milyan, taasi oo shardi looga dhigo hagaajinta nolosha bini'aadamka. ka yaqaana Berners-Lee waxay sheegaan inaanu ahayn shakhsi faaruq ah oo inta badan uu mashquul yahay, waqtigiisa oo idilna wuxuu ku bixiyaa shaqada, kamana tago hal daqiiqo oo faa'iido la'aan ah, isla markaana aanu shaqo haynin.